أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الكيبا ملك السعودية دعا لذا ذكا جوكتان ملك استوي حلك السيد انتهي وحن يدل لنا هاي الرمضان كريم أما رمضان مبارك. أيرو تي في وحي قرول باي إذي سوا أبتا برنامشي وحكو الله كوا سيونا وغطال قلني بل إنا نبلشدا كوا قد تسالينو وإيها تكالا سومري سويالك أفكا قونكا إيو نقنكا ومدى سوماليين. برنامج كينا مانتا عينو أغي كسي ودي دونو وبرنامج كانو ما عدرني gayageen maqan iyo galbeed oo qaybtiisii shanaad haduu Ilaahay yiraahdo qaybtan waa qaybtii isla safarkii lug nafteeda hinqaaray oo ay xubin ka sii tahay safarkii kale isagana oo magac darnay socdaalkii lugmaal socdaalka lugmaal maanta qaybteenan waxaan ku soo qaadan doonaa qaybo ay ka mid yihiin sida koob deegaanada koojar dhangago iyo golowaci oo aan inta badan hore uga hadalnay sidoo kale habalqad iyo hunga maran ayaan ku soo qaadan doonaa iyo raacdadii soo noqday 400 sano jiray ama 400 sano jiray ayaan isagana ka warrami doonaa inta ka dib Ramadaan ta fooday nagu soo hayso oo caawa bilaneyso waxaan u rajaynayaa dhamaan reer Aero TV iyo bahda iyo umada iyo islaamka umada Soomaaliyeed islaamka ba inina barwaaqo iyo bashbash ay ku soomaan noqdaan kuwii Ilaahay uu ka aqbalo xilligan lugu guda jiro baryada ee iyo wanaaga loo darban yahay intaa kadib deegaanada koojar iyo golobo iyo dhangago iyo golowaci horan uga hadlay waxaan doonayaa marka socdaalkii labaad ee ay ka soo bilaabay deegaanka golowaci oo socodkayuna uu ahaa meelo badan oo soo sheegi doono ayaa halkii ka sii wadaya golowaci sanoro sheegay waxaan ku soo gunaanaday qaybtii hore qodob liyaado qodbiyada qarwa oo aan ka sheekeeyay qodbiyada qarwa markaan ka yimid waxaan maalmo la fadhiyay ama maalmo la joogay ninaynu gacanahay oo gabar inaabtidaya qabay deegaankan yaala ninkaasi wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee inaan dhulka tago ninkii ugu dhaliyay ilaa maalinka maanta ana kamaan hadal dhulka miyiga ah sababta aan u tagay ninkaasi waxa ayna dhaxmaray doodo fara badan iyo hoggaan tusaaleyn iyo inuu ii tilmaamo waxa aan u soo socday intaas oo bilood inuu ii tilmaamo oo aan meesha tago sheekadani waxay ku bilaabatay magaalada Jinicsaney gabaldhaca ama cadceed dhaca waxaa kaga yaala xabaalo aad u tiro badan xabaalahaasi waa magaaladii hore ee Jinicsaney ee boqolaalka kun oo sano jirtay halkii dadka lagu aasi jiray hore baan uga sheekeeyay meeshaasi arrin ka jirta ayuu fartay ugu fiiqay inaan halkaasi aan u daymo la'aan xilliga iyadana waa dabadii dhulka xilliga guga marka uu roobka da'o dhulka waxaa la aaminsan inuu soo fufo ama uu sare u soo kaco wax badan oo gudihiisa ku jirana ay dibadda u soo baxaan daadadku markay soo rogmadaan oo ay dixaha ama meelaha togaga waaweyn ay maraana waxay soo saaraan waxyaabo dhulka ku qarsoon sida agab hore loogu qariyay dheryo wax ku jiraan dahabka dhagaxda dahabka iyo macdano fara badan arrimahaasi ayuu ii soo guntay arrintaasi anigoo waldaaminaya ayaa waxaa kale uu soo siiyey si hore u sheegay xuuki ama subag sixin ah oo dee madaxayga leeg subagaas sixinka wuxuu qayb ka ahaa gasiinka aan wadada ku marayay oo ina aan madaxa saaranayay ina aan ku dhaashanayay ina aan cunayay gabaldhac adigu xilli saddexdii galabnimo qiyaastii ay tahay cadceeduna meesha markaa aan joogno waa dhul aada u hooseeya cadceeduna mar hore baalka dhigatay muuqaalka cadceeda ama fallaadheedana ay nugu yihiin wax ilays yar oo sida dayax cirka oo kale ah ayaan markaa joognaa halka aan markaa safarkayga u yahayna waa buur maalin iyo habeen la fanto oo laga dhaadhaco inaan maro laakiin wuxuu soo siiyey khiyaanooyin ah sida ugu fudud ee buurta loo xula oo meelaha ugu fudud laga baxo khiyaanooyinkaasi iyo hulalkaasi ayaan soo maray goor casar saacad iyo adigu qiyaastii 2 saacadood ay tahay ayaan buur kale dhakadeed oo 3 waddo ay ku kulmaan waddo aada dhinaca iyo koojaar aada mid dhinaca baadi aada iyo mid u soo leexato gabaldhac kale oo dhinaca iyo fayaanbiira usoo leexanayso meel ay ku kulmaan waddooyin caynkaasa ayaan ku soo baxay run ahaantii dhulku waa qabow iyo dhado
halkaasi marka dadka aan kula kulmay ayaan doonayaa inaan idin soo habo. Intaan dadka idin soo habin, waxaan rabaa inaan israacsado talooyinkii ninkii aanu bixiyey masdil ee masaska laayay talooyinkuu isiiyey. Horey waxaan u sheegay talooyinkuu isiiyey inay qayb ka mid ahayd: kow, ha mayranin weligaa intaad nooshaa, ha mayran, ha qabaysan; kow, ha feeran timaha, ha feeranin; waa labo, huga kugu jira dharka aad xiran tahay, yacni Ethiopia, waxyaabaha qaar aad kula arkayso, yacni aradka dhulka yaalla adduunyada intaan meel maraya, aradka dhulka yaalla meel uu yaallo maan arag. Wuxuu yidhi shaarka marka aad xirato, shaarka si aad u sidato wuu googo'ayaa, ama gacantaana ruqaysa, ama intaana ruqaysa, ama inta dambe. Shaarka dambe marka haaska saari kaaga hore, mid kalena ka dulgeli, mid kalena ka sii dulgeli, gebigaagu sida awr raran noqo. Waa talooyinkii uu siiyey. Waa hagaag murjinkan inaan qaato oo aan sito, aan buuraha iyo biyaha iyo qarfaha intaba aan ku dhex marana. Ilaa murjinku horaan u sheegay waxa weeye, wuxuu sameeyaa yacni wuxuu jaangooyaa balansiga, ama in aadan turaan turaan, ama aadan kufin, ama aadan meelaad filin aad lugta la gasho. Waayo labadaada lugood dhulka buuraleyda ah, lugta dhulka lagu cajiyaa, lugta sare looma qaado, waa inaad dhulka ku hayso. Murjigu wuxuu kaa caawinayaa meesha inay god tahay, inay kala dheer tahay, inaad isaga eegto, iyo murjiga inaan qaato, iyo bustaliyaada ma bareedeen horey oga sheekeeyey oo halkaa degta la saartay inaan qaato. Intaa marka wax badan oon u aayay oo ninka aan ka qaatay baa jiray, laakiin waxyaabaha aanan samayn waxay ka mid ahayd: hana meeranin, hugana ha iska bedelin. Tii marka anigoo maskaxdeeda ku jirto safarkii la ii diray iyo meesha aan ku jahaysnaa oo 3-4 caano maal ah, haddaan si fiican u dheereeyo anoo ku socda, ayaa buurta aan sheegaya dhakadeeda ama figta sare ee buurta, waxaan humaag ahaan ku arkay 3 dumar ah. Waa dhado, dhulku waa qabow, cadceedii baadkay dhigatay, dhulku waxa weeyaan waa sidaata, waa 2 taraaqadaas oo kale meesha marka aan joogno, oo cadceedina kasii dhacayso. Humaagii baan usoo dhawaaday, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday. 3 dumar ah fadhiya meesha, 2 haweenah iyo gabar gashaanti ah. Meeshu marka waa cidlo ciirsila, waa gabaahir, waa meel maarti laga oo ay waaqla cidna ma joogto. Markaan ku soo dhowaaday ayaa shakiyey 3 dumar ah oo xilliga meesha jooga oo gabaahirta ah. Dhulkana dee waxbaa marka hore dee idhex marayo, waxbaaya badan baa liiga sheekeeyey, wax badanna waa soo arkay. Marka anigiiba nafteeda la faqay oo isiri, malaha kumani, malaha ama waaba owliyadii la sheegayey, ama waaba jinkii dhulkaa lagu talinayey. Marka bahalka jignaheygii, bahalkana gacanta ku sito, ayaan soo dhaweystay. Waa soo siqay, waa soo siqay, waa soo siqay. Sababa 3 dumar ah oo meesha inta dabya ku shitay, shaah qansharka bahalkii liyaada samaystay, halkaasi ku yara nasanayo oo safar dheer oo kalena uu sugayo. Bariido onlaya ma oosheen? Waan onlaya ma ooshay? Waa lii jawaabay. Markaasa saasan usoo dul istaagay. Jignihii baan saan u sitaa, bustihii ma baradeentaana waan sitaa, dididka gobada iyo hayoode waan aad baan u dididaya, hayoode buurtaan ka soo baxay. Dabadeedna saasaa lii eegayo, markiiba waa lii gartay inaan nin qaldana ahay, qaldane dhulkan ku soo ambaday inaan ahay, waa la iska gartay. Islaan marka islaamad islaama mid ka mid ah ayaa aad u hadshee ka badneyd. Islaantiiba marka anoo tuli taagan oon fadhiisan oo salka dhulka dhigan, ayaa waxay igu tiri, saa isoo eegtay, eedo maxaa naftaada weydiidiyey? Ayay igu tiri, weedha eedo, dadka galbeedka siday u yidhaahdaan waa si cajaa'ib ah, waa si beerlaxawsi iyo bihinbi iyo beerraq xambaarsan. Weedha markaa ay islaantu igu tiri, horey noloshayda uma maqal, eedo naftaada maxaa weydiidiyey? Markaa haddii ereygaana ma aqaana ma oran karo, jawaabna waa liiga sugayaa, martisoorna waan sugayaa in laysoo dhaweeyo. Dabadeedna markaasan madax arada ka ceshadayo, kafuurkan taagayo, waxaan iska dhigay nin meel kale ku foogan. Markaasaa liigu soo celiyey. Markaasaan ku yidhi, ma halkaa ma fahmine, maxay tahay weydiidinta? Markaa waxaan isiri, dee nin qoyo biyeskama dhoore yani madaxa arada ka cesho. Markaasa waxay ugu tiri, maxaad ka masuugtay? Maxaad saluugtay? Maxaad ka diday? Marka intaasi oo lasu geeyey ayaa ah wadiidid. Marka eray bixinada iyo af soomaaliga ay dadka ku hadlayaan
ayaa wuxuu ah wax cajaayib ah oo maalinba in aan ka boogsanayay. Waxaan ku yidhi waxna kama masuugin, waxna kama didin, naftaydun baan la faqayay, idinkuna meeshaan idinkama filayn, wilow inaad haween tihiin dhulkan eregoanka ah ee yani mugdiga ah ee dugaagu siqayo idinkama filayn. Markaasaa la iigu yidhi anigoo hadalkii wiila dhammaynin oo gunaanadin ayaa la ii soo fiiqay bahal koob ahoo gacanteeda la-eg oo qanshar xoor dusha marayo ayaa la ii soo fiiqay. Markaasaa lagu yidhi haye dewaa inaan dhulka jignihii baan qaatayo mee halkaanaanan ka taagay, bustihii ma baridayn tahayna waa halkaana dhigtay, dhagax laba dhagaxoo meeshaan yaallayo mid ahaan yar ballaarnaana waa soo yara jiitay, halkii baan salka saaray. Dabadeed anoona fiiqdii hore fiiqsan oo sidaa dibnaha ugu sii wado ayay islaantaadana su-aal kale igu soo tuurtay. Markaasay tiri arday baa tahay, maxaad dhulkan ka soo doontay? Markaasaan dee yar jaleecayo, dabadeedna waxaan ku yidhi waa runtaa arday waa nahay, laakiin dhulkan iyo dadkan waa dadkaygii, inaan barto oo wax ka fahmo oo wax ka qoro ayaan dhulkan u imid, dabadeed saa darteed ayaan u joogaa. Marka anigu waxaan isu haystaa nimaan la aqoonin oo nacabtii nin qalaad ah ayaan isu haystaa, showbaaba la qaybsan yahayba anigu waxaan u haystaa inaan la aqoon oo nin qalaadaan ahay, laakiin waa la qaybayba, waa la qaybsan yahay qofkaan ahay waba la garanayaa. Dabadeedna waxaan isiri islaamtu meekaayar aamusto intaad bal xogaha yar wareer gooyni sidoo qasharka aad bal laba qantuugo, marna waxa weeyaan waxa aad dhamaysa ama aad cabayso marna waad qantuugtaa, marna waad kabataa, marna waad qurqurisaa. Markaa baalkiio kulul ayaa isii ma qurqurisaniyo bal xogaa, waayo qasharku waa waxraa ka sheekeeyey, waa wax cajaayib ahoo nacamti wuxuu leeyahay tamar badan buu leeyahay, dhididkii kaa baxay iyo waxyaabihii badnaaye jirkaaga ka fuuq baxay dib buu soo celiyaa. Baalkii anigoo si fiican haddana weli u haleelay inaan mar kale kabado, su-aal saddexaad baa haddana islaantii igu soo celisay. Waxay igu tiri eedadaa halkay taallay looxu, eedadaa taalla looxu waa buurta halka ay ka kufayso ay buur kalena kaga lamaan tahay. Halkay looxu iyo eedadaa taallay dhulkan kama dhowee, xaggee baad ka timid? Waryaa ilaahay, war islaantu su-aalo badanaa, dadku ma booliis baa ma sirdoon baa yaa u sheegay inay eedadee halkaa taallo? Qofkan aniga ahay yaa u sheegay? Markaasaa waxaan ku yidhi waa runtaayo, dee waa anigu hore kuu sheegayo dalbarashaan ku jiraa, kolkaa cishabad dabaylaha mahigaanka ah, dabaylaha iyo roobabka mahigaanka ah halkay u socdaan iyo dhibacaba waan u raacaa, baan ku yidhi. Markaasaa ligu yidhi waayahay iska fariso, malaha sheekaa ka qabiye ahayd labadii islaantii su-aalaha weydiinaysay iyo islaantii kale way isku jeesteen. Inantii marka gashaantideeda halkan fadhida, inantii baan ku yidhi bal warkaysii, xageed ka timaadeen, xageed ku socotaan, maxaad ahaydeen? Markaasay tiri waxaanu ka nimid aroos baad magaaladeenna ka jira, waxay ku foogan yihiin koojaar meel la yidhaahdo, koojaar buu aroos ka jiraa, dabadeedna dad baan usoo digaynay. Digista waxa weeyaan arooska intuu dhicin baa ehelka iyo qaraabada inta loo togaa loo sheegaa, la yidhaha meel heblaayo aroos baa ka dhacaya, waa inaad timaadaan. Aroos baan soo digaynay bay igu tiri, dabadeedna koojaar baan ku socnaa, islaantaa waa hooyaday, islaantaa kalena waa habaday, waa habareertay. Ma sidaasa ahaa? Markaasaan isiri bal sii tooyo, aroosku waayo ma adiga, ma ina jaarka, ma ehelka waayo? Waxay tiri waa inaan aniga iga weyn oon walaalanahay ayaa lasoo doontay, arooskeedii baana dhacaya, koojaar baana ku socnaa. Dabadeedna waxay igu tiri maad iman? Markaasaa yidhi miyaad iman? Waan imanayaa, waan ku yidhi koojaar markaa haddii aan dee si fiican u socdo ma fogo oo qiyaastii ilaa shan saacadood oo kale waa lagu tegi karaa, laakiin waa shan saacadood oo ay dee jar iyo buuro iyo biyo iyo qorfo ka horeeyaan iyo dee arrimo kale oo fara badan. Hadalkii markay halkaa marinayno ayay dumarkii jafjafteen, dabadeedna waxay damacayn inay ii tilmaamaan halka aan ku socdo. Marka iyada ah runtii dow halkii aan ku socday jihada mar hore iga luntay oo wadda aanan garanayn oo qarfo ah oo buuraha looxa yani buuraha yani halka ay iska galaan
iyo halka ay daal togogga ka soo rogmadaan halkaasaan maraysi aan oga weecdo buur dheer oon fanto oon waqti dheer iga qaadato. Hadalkii markaa ilaan sti islaan ahayd way sii dhegaysanayso, markaa xinanta tooyanayay. Markaas waxay ugu tiri, eedo halka aan joogno iminka aan ku soconno ima keli meeside waad ka ambane orodo halkii eedadaa qabo. Islaanti markuu waxba ima reeban, ninkayaan weyne isle dalmar baa tahay dhulka intaa marayay ayaa waxa lagu yidhi waad ambanaysaa. Ambashadu marka lafteeda adeegsiga ama weedhaha ambashada loo isticmaalo anigu waan maqli jiray, laakiin maanan ogeyn in qaabka nooca loo adeegsado. Yani hebel wuu lumay iyo wuu halaabay iyo waxaasa garanayay, laakiin ambashadaasi ayaa lafteeda ah yani ah sarbiid laysku garaacaya. Markaasa waxaan ku yiri waa la arki doonaa inaan ambaday iyo inaan qumaati meesha u imaado. Meeshaydii waan ka baxay. Markaan sidaa u kala tagnoon isbareedinay ayuunbaa fallaad oo wax sida fallaad ah ayaa igu soo dhacay oo nacamti nafteyda aan ku hiifayo. Markii horean geyiga imanayay yacni reer magaalnimo aan ku faanayay, haddase waxaan hiifayaa reer magaalnimadii iyo magaalo ku dhaladkii. Oo waxaan leeyahay war dadkan sidaa kuu gelaya, haddaad miyi ku dhalan lahayd wax badan baad maanta iska dhicin lahayd. Dabadeedna waad ambanti ayuunbaa igu soo noqnoqota. Fiid adigu fiid cawl 8 iyo barkii ilaa iyo 9 meelaha ayuunbaan buur kale haddana ka dhammaaday. Markaa waxaan u baxay meel sare oo aan si fiican dayaxii iyo xidigihii iyo jihadan u socday ay marka aan si saani u arkay dhulka mugdiga ah xidigaha waxaad moodaa ilayskooda inay dhakadaada la keeneed moodaa, dayaxana warkiisa uu iska daa. Markaan ogaaday jihadan u socday, meeshii aan ku socday waxay iga martay gacanteeda bidixe. Markaana waxaan afka aadiyey dhinacaga midiga. Markaa tababar yaro waxaan sitay sida xidigaha loogu gudo ama loogu yacni loogu dheelmado ayaan garanayay. Dabadeedna waxaan socdaba 12 habeenimo qiyaastii maray ahayd oo dayaxii ilayskiisina sii rogmaday ayaan meel loox ah oo buur weyn lafteeda ku kufayso ayaan waxaan ka arkay dab meel ka shidan. Markaasaa idhi alleelehe, dabkaasi ayaa caawa reer kugu dhow, waayo qorfaha aan socday wax reera markaa maanaan arkeyn. Halkaasaa reer kugu dhow dabkii baan saan usoo siiqday, usoo siiqay adigu saacad iyo bar baa kusoo gaaray ilayska dabka. Waayo muuqaalka dabka waa meel fog baa laga arkaa, laakiin wax badan baa ka sokeeya. Saacad iyo bar kale igu qaadatay. Markaa waan daalay, hal gaajana waa haysaa, shalayna galabna waa soo baxay. Jicsintii aan watay, jicsintu waa raashinka safarka loo qaato aan watay, iyaduna waa iska gabaabsi. Saxiinkii laftiisii baa yacni dhowr bar aan qantuulo, waxba aysa ka soo harin. Dabadeedna waxaan is yiri, gabanimo waa dhalashee, reerkan ardaagoogu iska seexo oo subaxi ku jarmad. Doqonnimo bal haddaan habeennimada xataa reerka galo kolal ciyi ka helo waxunbaan ka heli lahaa. Laakiin waxaan sii halkan garka iyo kafuurka intaas laabtid, bal subaxii reerkaa gal. Halkii inbar yacni bustahayga barna gogladay, barna huwaday. Dabadeedna waxaan yar shitay dab yar qaraf baan sitaa ama kabriid baalki la oran jiray. Waxaa kaloo sitaa dhagaxaan aan dhulka ka helay oo madag laga sameysa. Madagta waad garanaysaa waa geedaha dabka laga dhaliyo. Dhagaxaan qaab madageed loo isticmaalo oon dhulka ka helay ayaan sitaa iyagana, oon madagtaasi ka sameeyayo dab yar baan meesha ku shitay. Qabowguna waa ba-an yahay. Dabadeedna wax yar markaan joogay unbaa dugaag meel uu ka yimaan garanayn inbaa 4 gees ka soo dugaagay. Dugaaggu marka horey baan usoo arkay, meelo badan oo horena waan ku kulannay, inuu dabiiban yahay oo la daaweyna waan ogahay oose waxba bi-inaynin. Dabadeedna waxaa xataa lay faray inaan xataa af soomaali kula hadlo oo ku yidhaahdo war haddaad xayawaan tihiinna soo dhowaada, haddaad jin tihiinna dee layska naaro, haddii kuwa daalimiina yihiin wax dila ama wax cunana iyagana sidoo kale layska naaro. Markaa horaan waa qaanay. Dabadeedna halkiiba dugaaggii baa 4 gees ka soo fariistayo, dabkaygii baan sii ololiyayo, oog fiican baan shitay. Dabadeedna halkii baan kan baruursaday. Marka hore waxaan islaa seexo baalka yacni dhigoo dhinaca iska seexo, laakiin dee nin dugaag dul taagan yahay ma seexan karo. Halkii baan iska kan baruursaday, waxaan xoogaa joogaba xoogaa joogood mar alaal markuu oogta dabka uu sii yaraadaba
dugaagii qaar baa libdha oo meesha ka sii baxa. Markaasaan isiri waa walaaba dabkan waxa lagugu soo eeganayo. Dabkii baan markaa intaan qori noolaysa kala baxay ayaan noolays waxa layidhaahdo qoriga marka uu dabku uu gamaaro qoriga la reebto oo hadhow haddana dhimbilaha hadhow haddana qoryaha la dul saarto. Qorigii noolays ahba inta kala baxay waan aastay ayaan inta kalena ciiddi ku rogay. Dabadeedna markaasi waaba yacni daakiraaddii baa soo dhow oo waaba hiirti waabriyo ilays iyo yacni humaaga iyo qof iyo geed waa la kala garanayaa. Hordana maba ladinba. Markaasaas yidhi maxaad seexan oo salaad baan tukaday. Dabadeedna reerkii oo waxbaan ii jirin oo uu durdur yar oo masna ah, masnuhu waa biyo loo soo leexiyo beerta, durdur yar oo lasoo leexiyey inbaa reerkii noo dhexeeya. Halkii baan ku weysaystay ku tukaday, dhinacii baan usoo wareegay. Qofkii ugu horreeyey ee aan arko oo reerka ruux dumaray ahayd oo howlan oo sii jeeda oo howl ku howlan. Salaamu calaykum, onlaya ma oosheen? Salaantii waa bariidiyey. Waan onlaya ma oosheen, marka saanti waa howlan tahay. Garaadbadnida marka dumarka Soomaaliyeed, ilaahay inti noolna cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, inti dhimatana allah unaxariste. Garaadbadnida iyo howlkarnimada iyo codkarnimada haweenka Soomaaliyeed waa wax ajaa'iba. Islaantii ma bareedadeydii ayay saluugtay oo qaabkan onlaya ma oosheen u iri ayay fahmi weyday oo yacni yar saluugtay. Ma waxay iga dareentay cod yacni gaajo ilaa qofka markay qofku bini'aadamka wuxuu ka hadlaa waa caloosha. Caloosha hadday ku maran tahay hadalkaagii wuu daciifaa. Ma waxay dareentay inaan gaajoonayo? Markaasi sidaa intay isoo eegtay iyadoona ila hadal ayaa waxay ii dhibtay bahal qashara oo sida kii shalay oo xalay oo kalaa bahal qashara intaa leego xoor leh ayaa ii dhibtay oo tiri eedo ho qasharkii baan sara joogga ku laacay. Markaasay dareentay ninkaygan inaan meel cidla ah aan ku dibaday. Markaa haddana waxay aragtay inaanan markaan aan sidaa ay igu tiri oo yacni ii dhibtay bahalka oon haddana sii weydiiyey su-aalaha reerkii iyo odaygii iyo dadkii. Markaasay waxay tiri fariiso halkaa fariiso. Waan fariistay. Ma deebad baaquli weyn oo intaa leeg oo xasiidi ka buuxdo. Xasiidi waxa weeye waa galley sabul xasiid daray ah oo uumiga ka kacaya aad yaabto oo ilaa 20 xaba ah ayay saa iisoo hordhigtay. Karti badana howl karsana had may karisay. Haddaaba geedi ruux la kala gartay yacni kartida dadka haweenka Soomaaliyeed baan idin sheegayaa. Bal goor may karisay? Kii inan ahaa iyo kii oday ahaa waa hurdaan weli ma soo kicin. Bahaasheyin baan he dabadeedna maxaan tooydaaba. Halkan waxaan ku arkay xoolo yaroo u xirnaa iyo odaygii iyo halkan bannaanka markaa soo duso soo baxay iyo inama iyo xaafadiina baa soo fagaxday. Markaas asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Laysmu xaggee ka timid? Maxaad ahayd? Maxaad xaafadda kusoo gashay? Ma jirto yacni markiiba islaantiiba waxaa lagu yiri maad sooriyeysay. Dabadeedna waxay tiri may ma sooriyeene waa soo dhaweeyey un anna waxaas leeyahaaba dee quraac cadtayo khalaas dirabtayo waad sii soconaysaa. Soo quraaciiba waa harsanya. Baaquligiina waa horyaala aan feenfeentay iyo dee xasiidii marka ilaa laga cuno firida. Firida waa miraha yacni xasiida ama haruurka ama galleyda ama maxaliyada masagada yacni mirahaasi ayaa firi liyada xabad xabadeeda. Dee sabuulka ama xasiida marka aad miraha ka idlaysato dee qoloftii baa taalla. Xasiid markaa 20 xabo oon qolofti ka idlaystay ama meesha ayadana waran. Dabadeedna waxaa la weydiiyey halka aan ku jihaysanahay su-aashaas keliya la weydiiyey. Markaa anigu waxaan isleeyahay meel heblaaye iyo xaafadaasaa ku socdaa iyo ayaa aad tiraadid shou saa hore u sheegay waa lii qaybsan yahayba qofkaan ahay halkii aan ka imid halka aan kusii socdo waa loogyahay. Cid allaale cid u sheegtay ama halkaan ka imid halkaan ku socdana ma jirto. Waxyaabaha cajaa'ibka kale ee dadka dhulka deegaanka ku arkay waxaa ka mid ah iyo gobolka Gedo iyo dadka halkaa galbeed yaalla ay ka siman yihiin. Qof aadan weligaa arag isagana uusan ku arag ayaa sidaa kuu eegaya.
labadaada dhagood ayuu garanayaa reerka cidda ku dhashay, aabbaha, hooyada, xataa bahda aad tahay, haddii aabbaha afar bahood leeyahay, xataa bahda aad tahay, sanka labadaindhood, labada dhagood dibnaha waa la garanayaa. Laakiin dee inagu dadkeena dee meelaha kale iska caimada iska ordayo aan lah jeclada lahayn, waan iska soconnay, laakiin waan tirsannah dad tirsan oo la og yahay oo la qaybay ayaanu nahay. Dabadeedna waxaan damcay inaan faraha taagtaagoon sheega halkaa ku socdo. Odaygii baa markiiba igu yidhi meel heblaayaad ku socotaa, islaantaa heblaayana eeddo kuu ah, marka meesha aad ka timidna waa heblaayo, hebel baadna intaasoo cishe la soo joogtay, warya ilaahay yaqaan. Dabadeedna waxaan ku yidhi adigu yaa kuu warram adigu, ma cid ba kuu waxyooto, ma garab taabad baad leedahay, waa maxay haatufka, yaa wax kuu sheegay? Markaasuu yidhi maya adeero, waxaad ogeen baynu ognahaye fadhi reerka oo quraacanaynaayo, dabadeedna waynu sheekaysanaynaa. Sheeke dheer oo cajaayib ah ayaa reerkayna dhex martay. Dabadeedna hargel horti ama adigu xilli harsoo korkii hore ayaa anigu meesha ka baxay, oo halkii aan ku jihaysnaa aan aaday. Halkii aan ku jihaysnaa iyo intaanan gaarinna wax kalaa ka sokeeya, qodob kalaa marka u boodayaa si aan usoo koobkoobo, xabaalqod iyo hunga maran qodobka ahaan u boodayaa. Baadii halkaan ku socday oon maalma soo joogay, iyo arrintii aan ku socday iyo wixii aan lii soo guntay, wixii o dhan anoo xambaarsan, ayaa haddana waxaan ka bilaabayaa dusha sare ee jilicsani barnaamijkayga, qaybtan qodobkayga labaad. Jilicsani saa hore u sheegay waa meel aan laga maarmin, oo dhulalkaas boqolaalka tuulo ee deegaanka ah ee dadku xoolo dhaqatada iyo beeraleyda isugu jiraan aysan ka maarmin, oo jaadka loo iib keeno, oo dalagka loo iib keeno, oo sokorta iyo bariiska iyo neesta iyo wax walba laga iibsado. Dabadeedna mararka qaarna qofka doonaya ama dawo dawo uu doonayo ama inuu jigjiga usii gudbo, halkaasaa la yimaadaa. Waa meel aan marka laga maarmin, waana halkii aan safarka ka soo bilaabay barnaamijkayga horaantiisi. Xabaalaha magaalada dhinaceeda ah oo xabaalihii hore magaalada waa labo, waa magaalo cusub iyo magaalo qadiimi ah oo boqolaal sano jirtay. Xabaalahaas meel ku taal ayaa ku socdaa. Waa habeenkii qaybtiisa hore, dameero jaad wada ayaa soo raacay, dameerihii jaadka waday ayaa soo raacay meeshaasi, oo magaalada alfaafkeeda ayaa kaga haray. 11 habeennimo qiyaasti markay ahayd anigo 12 meelaha. Xabaalaha marka afar xabaalood oo sidaa u yaalla, iyo afar iyo afar 12 xabaalood, lix ka mid ah wax ku jira ayaan ku fooganahay. Jignahaygii baan wataa bahal madaraq la yiraahdo, dadka qaar ina madaraq garayn baa laga yaabaayo, wax lagu qodo haddaan jilciyo. Dadka reer galbeedka way yaqaanaan madaraq. Madaraq baa ii dheer oon jeeni qaarsana sida qorigii, jignahaygii, hubkayga kalena waa sitaa. Dow waa mara magaalada gala, dowgaasi ma kala go'o, waxaad moodaa wadda halbowlaa weeyaan. Dameeraha sii socda iyo kuwa soo socda ayaa isku dhaafa, laakiin aniga meelakan oo ku nabanahay waxaan sugayaa intay cagtu yaraanayso. Dhada iyo qabow ayaa meesha ka jira. Xabaalaha markaa waxaa idanta aan ka leeyahay ayaa ka weyn inaan xabaalo dhex fadhiyo. Waxaa dhulkaasi si ba'an u siqa oo ninka galbeed tagay u arkay, oo laga soo bilaabo ilaa Hargeysa ilaa iyo Addis Ababa, bahalka waraabaha la yiraahdo, malaayiin waraaba ah oo sakankiba aan ku daynayn oo sidaa kuu hoos siqaya ayaa jira. Dee ninka fulaha ah ee dee waraaba ka cararka ah ama dee waraabaha u haysta wax wax cuna, dee meesha ma sii joogi karo. Marka isaga laftiisa waa nolol raadis, waa dugsi raadis. Dugsiga waxaa layihahda dhulka diiran ee daranyada iyo roobka iyo qabowga iyo wax laga galo, waa dugsi raadis. Marka dabna ma shidi karo, oo dee dab haddaan shida waa laigu soo weecan. Qiyaastii maray labadii ahayd ayaan jignahayga bilowday. Abaashii afartii dhexe, middii ugu cirifaysay ayaan dhinaca ka dalooliyey, aan ku bilaabay. Tababarka marka aan haysto waxa weeye, dhulka Ilaahay siduu u abuuray, marka laga bedelo shanqad ayuu sameeyaa. Tusaale ahaan,
haddii dhulka cammuudda ama ciidda ku jirta laga soo saaro oo cammuud kale lagu celiyo ama ay xabaal tahay ama wax un lagu aasay, dhulkaasi wuu shanqaraa. Waad garaaci kartaa dhulka hadduu gawaan yahay oo meel diri oo adag hadday tahay, waad garaaci kartaa, gacantaadaad ku garaaci kartaa. Dabadeedna sabarad oo macno sabarad oo kale, haa, waa un sabarad oo wax lagu dalooliyo ama wax lagu gooyo, waad garaaci karaysaa. Marka aad garaacdo dhulka halka uu ka dihan yahay ee uu iska haysto ee ciiddu aysan kala kicin, shanqad gooni ayaydan leedahay. Laakiin meesha aad isleedahay way sii dalooshami kartaa, way kuu shanqaraysaa. Halkiin baan ku bilaabay. Marka waxaa jira bahal la yidhaahdo dhidar oo xabaalaha qota, kulley soomaalida xoogga wada yaqaanaan dhidar xabaalaha qoda oo meydadka cuna. Marka xabaalo waxaa jira dhidarka iyo xayawaano badan oo kale ee qodeen oo godadka ugu badan yahay, iyo qaar aanan la qodin oo dihan. Marka midkii igu horreeyey wuxuu igu noqday marka mid wada qodan oo yacnii madaraqi gunta uu galaon, ujeedadeeduna sidaa ma aha. Maxaan raadinayaa marka? Waxay dhulkaani keenay makamaana hadal caawa, laakiin qaybbaan sheegi. Waxaan la ii soo tilmaamay dhagaxaan dahaba oo la qoray oo weelaysan oo dheriyo ku jira oo meeshaasi lagu aasay. Xabaalaha marka qaar baa la beenguuray, waa halkii banaadir, waa la beenguuray, qaar baan xabaalo ahayn, laakiin xabaalaha dhinac yaalla. Marka afartaa dhexe agab baa ku jira, dad kuma jiraan, xabaalo maaha, dad yacni agab kalaa ku jira. Marka kuwaasaan ku socdaa dahabkaa la weeleeyey ee dhagaxaanta qaarna yihiin, qaarna la dhalaaliyey, qaarna mataqaanaa cammuud sidii ciid oo kale laga dhigay ayaa meesha ku jira. Marka ballantu waxay ahayd inaan sugo, yacni dhadada markay si fiican isu qabsato, waayo cirka marka uu daruuruhu maxaan ka wadaa, markuu cirka si fiican ay dhadadu isu qabsato oo uu ilayskii ka yaraado, yacni mugdigana uu bato, waxyaabaha dhalaala sida dahabka iyo mineralska oo dhan waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo widwid ama reflection, oo way widwiraan. Marka widwidkaasi anigu waan ka suwa sugu kari waaya intaan sugo, waayo labadii habeenimo ay kusii socotaa, farihii iyo gacmihii meel way qababan, glafis in waxna ma jiraan, halkii jigta ungur. Afarti geesaa markaan uga soo weegaartay meeshii qiyaastii yacni mooflihii afartiisa gees, mooflaha waxaa la yidhahdaa xabaasha halka laga bilaabo. Xabaasha marka la bilaabayo meel baan la qodaa, meeshaasaa xagga iyo xagga faagga midige iyo faagga bidixe ayaa loo sii qodaa. Mooflihii afarti dhinac u dhameeyey, waan ku hungoobay kan. Xoogaa yar u naso, wax yar wata yar cun, energy waad u baahan tahay, dadkii baad markaa inta soo yara baxaan, yar salsalaami, wax meelaha socda ee xageed kusii socotaan. Yacni dadka qaarkood way kugu baqan yihiin, waayo waad soo raacday magaaladiina kaa kugu maysan arag, miyigiina kumaadan noqon, dadka qaar baa kugu maqan. Marka iyaga laftooda inaan u been guuro oon istuso, waa dow kusoo noqday saacad kadib. Tii xabaashi mid dhinac taalay, haddana ku bilow jignihii afarta gees ka mar, waxba ma jiraan, way un sii dalooshaa, un waa god sii dheer, un yacni qiyaastii ilaa iyo halkaa, qaar baa ilaa halkaa ii gaaray, qaar baa dee in ila qaysa ah, qaar baa yacni intaa ilaa iyo ruugaga yacni jilbaha oo kale ii gaaray afartiba. Marka daakiraadii ay dhowdahay ayaan afartiba hungo maran. Dabadeedna halkii baa iska soo jirtayo aniga markiis ma ogi shoo wada carraan ahay, dharkii aan sitay iyo bustihii ma baridayntii iyo jignaha aad isticmaalayso afka hore birta ku leh inaad wax qoday oo wax dihan ama dhul yacni qoyan aad qoday, xataa dadku way garanayaan. Laakiin waxyaabahaasi waxyaabaha iga maqan bay ahayd. Daakiraadii markii la gaaray ayaan isiri alla ilaahay meesha ku hungowdaya intaan laguga iman isaga socdo. Magaaladii baan usoo baxay, magaalada gabareen abtida ahaa taalla dooxa weyne, magaalada cirifkeeda xagga tiinku ka bilowdo ayay yaallaan. Halkaasaan imid tiyo waagii marka uu si fiican u dilaacin ayaan isrintaa xaafada tegi lahayd. Meelahaas yar laabo hadhow hargalkii meelahaasi imow. Marka xoogaa yar hadhuur yar iyo waxaydan waa sitaa way ii jaxaysan yihiinoo
aan rabo inaan ku quraacna ka dhigto. Halkii baan beertii guriga u dhaweyd ayaan islaabay. Show intii meesha aan islaabnay waa dinin soo jeedaan ayaa xalay oo dhane. Intaa meesha islaabay intii la yimid oo jignahaygii la helay oo bustahaygii la helay oo ciidda iyo habaaska isaaran la arkay ayaa war la tabiyey. Dhulka markaa aada waxaa looga baqaa dowladda Ethiopia oo arrimaha macdanta iyo waxyaabaha noocaas iyo qofka lagu maqlo labadiisa dibnihiisa laga maqlo meel uu jaani ciribdhiga la heli maayo. Miyigaasi dad basaasiinaha jooga, magaalo iyo miyi waada basaasiin baa jooga, dad shaqeeyaa jooga, dad wax ka sheekeeyaa jooga. Marka waxyaabahaas o dhan waa khibrada khibrad la-aantii haysay. Walay tabiyey ninkaga ilaa tan iyo xalay inaan howl ku maqnaa. Nin dhalinyaro ah oo arday ah oo miyi jooga maxau miyiga ka qabanayaa? Waa waxyaabaha waxa weeyaan markaa aanan kheyr lagu raadinayn inaad dambiilo tahay. Halkii baan iska hurdaa hurud casarkii maray ahayd. Arrinkayguna waxa weeyaan yacnii adduunye nima ogeyn nima ilaah nima waxaa cadaabin weeyaan arrinkayga. Casarkii markay ahayd ayaa raashin yar laigu keenay. Waxaa laygu yiri inan baa ii yimid ninkii aan ku socday aanan ahayn oo laakiin aan weji naqaano. Wuxuu igu yiri isaga tag meeshan, hawshii aad gashay iyo waxaad dhulkan u joogtay iyo wixii dhan waa lagu tabiyey, isaga caymid meesha. Haddii kalaan ahayn dhib baa kuu sugnaanayo, waniyo meesha isaga tag. Markaasaan farataagtaag iyo gacmo gundhisiyo waa maxay iyo de maxaa jiro iyo maxaan sameeyey iyo anigu waxga miyu makima xalay dameerahaasaan soo raaco magaalada Chad iyo waxbaan keenayo dabadeenda dee waan ka xarayo war waxaas ma jiraane waa riyo meesha isaga caymad masaasa ahaa waan kuu digayaa isaga caymad meesha waa hagaag waad mahadsantahay. Arrin baa markaa igu dhashay ilaa adiisna waan maqlayay dhibaatooyinka noocaas inay jiraan. Laakiin dee isma lahayn dadka dhulkan jooga ayaa iyagana dee wax sheegi kara ama wax ogaan kara. Marar badan oo horena waan ka sheekeeyey oo anoo kaymaha socda ayaan ciidamada ahaa dhigtay nimankii dee militariga oo siqaya oo kumanaan ah ayaan isweydaarnay oo marmar meelo yacni beelal isku aragnay oo su-aalo badan laygu weydiiyey. Marka waxaan isiri wallaahi iyo billaahi waxaa laga yaabaa inaad maanta inaad geed dambe caleelin doonine isaga caymad meesha. Jigjigana ma soo aadi karo oo qorshahaygu ma jirto inaan markaa miyigii hoose iyo dhulkii aan ka yimid aan ku noqdo ayay noqotay. Wixii markaa halkaa aan kala kulmay magaaladaasi iyo inaan magaaladii ka tegay iyo inaan magaalada ku dhuumaalaysto qaybta dambe barnaamijkan kaga hadlayaa. Gebagabadii iyo qodobkayga ugu dambeeya ee barnaamijkeena galbeed iyo geyigeena maqan ee safarkii nafteeda hangaaray qodobka ah socdaalkii lugmaal ayaan ku jirnaa iyo IRTV. Raacdadii markaa waxaan gelayaa oo sana qodobka saddexaad ah soo noqodi ninkii la yidhi 400 sano ayuu jiraa 400 sano jirowi iyo raacdadiisi 400 sano jirow saan hore u sheegay waa qof la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka owliyada dhulkaasi, ninka muruudka u ah ee ugu sarreeya ee ugu aqoon badan waayo aragsan ayaa la aaminsan yahay. Ishaaruu leeyahay qofkuu arko oo uu yacni maalinta ishiisa ku dhacdo wuxuu u noqdaa qaadim dib uma noqdo. Marar badan baa la iga digay inaanan ninkaa la kulmin haddaan doonayay inaan dee dhulkii ku noqdo. Marar badan baa la iga digay laakiin anigu waxaa iga go-an ninkaa laleeyahay 400 sano u jiraa say ku dhici karaysaa. Sheekadiisa iga badbadatay oo waxaa laleeyahay mar waxaa la keenayaa isagoo sida ilmo yar la sido ayaa la keenayaa, dabadeedna buul yaroo meeshaanaha lagu tuuraya, dabadeedna buulkaasuu todoba cisho ku jirayaayo biyo iyo baad buubu ka go-iyo waxba ma cunayo waxna ma cabayo, dabadeedna maalintii sideedaad ayuu isagoo hinraagayo sidii libaaxi ayuu markaasuu leeyahay. Markaasuu dee yacni meel buu marayaa war waa sidee qofka caynkaana. Soo noqodi ayaan raacdo u galay meel baan waxaan u socday qunduro la yidhaahdo ayaan waxaan u socday 7 maalmood ayaan u socday qunduro qun dhuro
waa buur aad cajaayib u ah oo dusheeda la degan yahay duulal baad degan. Duulashaasina waa duulal la aaminsan yahay qofkii ogol yihiin inuu dhulkaa kasoo dhawaan karo. Labo weedhood magaca buurta waa qun dhuro, marna waxaa loogu dhawaaqaa qul dhuro oo ah buurtii dhinaca waqooyi u dhuur sugaysay ama u jeeday. Waxay la micno noqonaysaa marka aan cilmi baaris badan sameeyey, buurta liyada qul u jeed, magaalo liyada qul u jeed oo awrtaala jirta, qul u jeed waqooyiga ayay kasoo jeedaa ama u jeedaa. Buurtanna waxa weeye waa buurta tilmaamaha ugu weyn ee marka badda cas la joogo lasoo tilmaamsaday ka mid tahay. Iyadana waxay buuro usii tabisaa kale ee Itoobiyada hoose. Buurtaasi ayaa marka laygu sheegay soo noqdi iyo ciidankiisi inay meeshaasi jiraan 7 cisho oo Rafaad iyo aan ka sheekeyn karin hadda, waan ka dhex saarayaa marka laan ka sheekeyn doonaaye, iyo bulshooyin Soomaaliyeed oo kala gedisan oo hodan ah oo Ilaahay hanti siiyey oo beeraley ah oo xoolo dhaqata ah oo cajaa'ib ah oo dhulka igana degan. 7 maalmood meesha markaa raacdo ku tegin ayaa haddana waxaa la ii sheegay in la rogmay oo dhinaca hoose aafaafka hoose haddana ee sii galbeedeyso in la aaday. Intaa markaa markii la ii sheegay ayaan isweydiiyey wana 7 cishaad soo socotay, ma maalmo kalead haddana sii eryan, war maxaa horta ninkaan ku daba dhigay? Nin markaa aan golaha meeshaas jula joogo kula kulmay ayaan ku yidhi, waniyow dhegayso, waniyow nin caynkaasaan ahay, deegaankaasaan ka yimid, ninkaa inaan la kulmaan doonayaa, bal ninkan aragtidiisa meesha ugu sahlan ee ku arki karayo bal talada isii. Niyo wuxuu yidhi, ninkan anigu waxaan kaaga digayaa buu yidhi, nin yar baa tahay dhalinyaro ah, ayatiini mustaqbal baa ku sugaya, waxba ninkaa ha raadinne halkii aad ka timid ku noqo. Waxaan ku ogahay buu yidhi, boqolaal iyo boqolaal rag ah oo Soomaaliyeed oo reer Hebel iyo reer Hebel iyo reer Hebel iyo reer Hebel leh oo ninkaasi oo isha indhaha saaray oo aan dib u noqon, qaarkood bedelmeen, qaarkood dugaag noqdeen, qaarkood meel allaala meel jaanib dhigaan la garanaynin. Waa ninkii markaa waxaan ku ridi, malaa doonaysa inaga cabsiiso, sidee dadka dugaag u noqonayaan? Aniga wuxuu yidhi, haddaad doonaysu yidhi, ninkaasi arrinkiisu waa sidaa, hayin baadna tahay. Yaa nin dhalinyaraa tahay, markaa qofka dhalinyarada iyo wani hayin oo dee la raran og yahay, hayina waa tahay, adigu awr baad bal noqonaysaaba, maana awr noqon, war adigu awr baad noqonaysaa, eniyo mad joogi. Markaasaas markuu yidhi awr baad noqonaysaa, ayaa waxaan soo xasuustay nin macalinka magaalo Lafaciise la yidhaahdo oo jirjiro kula kulmay oo igu yiri 12 sanaa la iraranayay, 12 sano ayaan awr ahaa oo la iraranayay, oo jirkiisa haaraha ku yaala iyo dildilaaca iyo qodxaha aad yaabto, cayn baa xataa ku yaalla caynkii geel neefka awrka ah halka lagaga cayminayay iyo dabageliskii ayaan cayn baa ku yaala halkaa feerihiisa. Markuu yidhi war awr baa lagaa dhigan, ayuunbaa dib u joogsay, walle iyo ninkii hebe macalinkii awrka 12 sano la raranayay waa kalo amaad noqotaa. Waaryaahe, war bisinka qabso, shaydaanka iska naar, halkaa ka noqo. Ninkii markaa waxaan ku yidhi, bal adiga warkaaga isii, adigii maxaa halkaa ku dhigay, maxaad sideed bal xaaladaadu maxay tahay? Dabadeedna wuxuu yidhi, aniga iyo qoyskeygii iyo wixii aan dhalay, wuxuu yidhi, ninkaana u qidmaynaa, nolosheennaba halkaana ku baabaaday, beeraan lahaa, hantiilaan ahaa, waxaan ahaa nin laga cuud haysto oo laga yibaysto, maanta laakiin caydaasaan ahay, calaladaan aan sito iyo cagaagan kabaxta ma sito, cagaagaad iyo arkayso ayaa iga dhab ah, nololna ma jirto, laakiin sidaanaa ku qanacsanahay, waan ku faraxsanahay, ma garanayo wax iga maqan, waxba ma haystuu yidhi, laakiin waxna igama maqno. Markaasaan isiri, wallee meel qaldan baad soo gashay, meel qaldan ayaad soo gashay, qof cayda oo waxbaan haysan oo cagaagan oo faraxsan oo la waxba igama maqno, yacni waxna ma hayo, yacni de waxyaabaha qaarkood cajaa'ibka. Waan soo gunaanadayaa barnaamijkeena geyigeena maqan iyo galbeed, safarkii nafteeda hanqaaray xubinta ah, safarkii Luqmaal 3 qaybood ayaa maanta kusoo gunaanadayaa.
وانا سي ودي دونا حدو الى يرادو ايرو تي في ادانو نعي وحانو الله مركلة رمضان كريم بعتلاية تسالة واحد انو قسو قد بي كريسان ايرو تي في جيميل دات كام اما ايرو تي في دات كام وحانو ذكا قد تقينا في امان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.